عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا علي أمين إيكر، أهنا حكاية إفسن عاونك وهلا أي مقع دلت إفسن ودان إفسن ودلت وصي ما ذو كنت أورو يودن كان ندلن كشقيو أذيك بولشك خبطو وحان كبرى رجيننا ومدى سوماليت ودان إنان أغيسينو دورشاد لبي لباتن كنوفمبر لبكم سدحي لباتن سنة كان كدعايو ودن كان ندلن taasoo ah in loo codeeyo xisbiyada siyaasiga waddankan ka dhaqdhaqaaqo, in si toos loogu codeeyo iyo si codkaagu xaq aad u leedahay waddankan uu ku siinayo aad uga faa'iidaysato. Oo aan Soomaalina rabno inaan ku baraarujino mar labaad aan ku celin qof kasta oo Soomaali ah leh dhalashada waddanka Netherlands, ha ku noolaado waddanka Netherlands ama ha ku noolaado waddanka dibaddeeda, siiba aan haddeertaan aan dul istaagno qofka waddankan ku nool, waxaa u soo diri doono dowladda hoose ee magaaladaas uu degan yahay kaarkii uu ku codeyn lahaa iyo liiskii xisbiyada siyaasiga waddankan iyo baarlamaanadii isoo sharaxay. Xisbigaas soo sharaxay aa loo soo diri doonaa, ciwaanka gurigiisa loogu soo diri doonaa, kaarkaasaa siinaya xaq ah inuu maalinta la gaaro, maalinta markii la gaaro oo doorashada oo 22 November ah, asigoo asoo qaadanaya aqoonsigiisa ama national ID card-ka, national ID card sida la wadankan, uu la aadayaa goobta uu ku codeyn lahaa. Waxaa muhiima sidaan sheegnay in qofka dhalashada wadankan leh maalinta uu codeynayo oo doorashada ay tahay 22 November inuu aqoonsigiisa uu qaato, uu leeyahay baasboor ha noqdo ama teesar ah wadanka ha noqdo oo Netherlandeska ah, iyo kaarka uu ku codeyn lahaa inuu u qaato goobta uu codkiisa uu ka bixin doono. Qof kastana wuxuu sii darsi karaa ama uu sii baari karaa xisbiga waddankan aktiifka ka ah oo fikraddiisa ra'yigiisa uu qabo in waddanka uu ku maamuli doono xisbigaas inuu doorto, iyo xildhibaanada soo sharaxay oo xisbigaas hoos yimaado inuu ka doorto asagoo macnaha ka dharagsan xisbigu dooran lahaa qofkii baarlamaanka isku sharaxayo xisbigaas ka socday. Og ayuu qaadanaya kaarkiisa, aqoonsigiisa iyo kaarka codeynta labadaba. Waxaa kaloo intaas dheer, qofkii waayeel ah ama qofkii xanuunsan aan ka qayb geli karin, tegi karin qaybtaas goobtaas oo lagu codeynayo, wuxuu wakiilan karaa kaarkiisaas oo uu ku codeyn lahaa gadaal ku qoran qof, haddaa qof u wakiilanaysid u saxiixaysaa qofka kaarkiisa aqoonsiga ku qoraysaa, qofkaagaas aad wakiilatay wuu ku soo codeyn karaa. Waxaana ii sheeg xaq u leedahay in aad dhowr qof ii sheeg aad siin karto, qofkiiba 18 ka weyn waa dhihi kartaa ii codeey, oo goobta lagu codeynayo inuu magaalo kasta aaday u badan yihiin, macnaha ii sheeg deegaanka saxaafad kasta waxaa ku yaal goob laga codeeyo. Muhiim ah in qofka uu og yahay xisbiga uu codeynayo, hadduusan aqoontaas u lahayn xisbigan waxay u taagan tahay fikraddooda qoraalka ah ee barnaamijka ay soo diyaariyeen ay ii sheeg ku maamuli doonaan waddankan waqtiga soo socda, waa inay ka dharagsan yihiin. Haddaysan ka dharagsanayn, inay garab ay ka raadsadaan walaalahooda Soomaaliga labada luqadaba yaqaano, inay xisbiyada programkooda inay u akhriyaan, ay fahansiiyaan. Qofkii intaasaan heli karin inay jaaliyada ku taala xaafadaas, markaas deegaankaas, magaaladaas ama gobolkaas, inuu tago jaaliyadaha Soomaalida way jiraan meelo badan ay dadaal ka sameeyaan. Sidaan hore u sheegay, ifsan waxaa hoos yimaada 50 urur oo waddanka ku kala fidsan, gobollo kasta way joogaan, magaalo badanna way joogaan. Caawinaad waa ka heli kartaa maamulka dadaalka ka sameeyo gobolkaas. Haddii taas ay kuu suurtageli weysay, xataa waxaa suurtagala inaad la soo xiriiri kartid xafiiskeenna ku yaala Amstelveen ifsan, shaqaale Soomaaliya ka shaqeyso oo aqoon leh, takhasus leh, oo aad darajadooda u sareyso tayo aqoona, magacyadoodan hoos ka akhri, nambarka taleefan laga heli karo,
in soowac talo weydiiso, warbixin weydiiso, ayagaa waxyaalo badan kaa dhadhacsiin doono oo wixii su-aalaha qabteed. Haddii luqadaadani aad u sarayso, walaal Soomaali haddaad tahay, qof kale Soomaali ku caawi, sida websajyada waddankan ka jiro oo warbixinta laga raadiyo, oo fikradaada iyo aad ku qori karto websajyada si aad dadka ugu caawiso. Ugu dambeysi, waxaan ku soo gunaanadi lahaa ama ku soo afjari lahaa in aan Soomaaliluna korab inaan ku baraarujin haddaan nahay dalada ibsan. Waxaan Ilaahay Soomaaliluna ugu baryaynaa guul, farxad iyo nabad meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay aamiin. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Goedendag, beste mensen. Ik ben Raha Omar. Ik ben lid van het bestuur van EFSAN, een koepelorganisatie voor de Somaalse gemeenschap in Nederland. Onze missie is de optimale participatie en de integratie van de Somaliërs in de Nederlandse samenleving. Op woensdag 22 november staat de Tweede Kamerverkiezing voor de deur. Het is heel erg belangrijk dat wij met z'n allen gaan stemmen. En hierbij wil ik dus van dit moment gebruik maken om onze achterbanden motiveren en zeker aan te moedigen om deel te nemen aan deze verkiezing. Het is heel erg belangrijk dat we onze stem samen uitbrengen. Het is jouw kans om mee te beslissen over de toekomst van Nederland en zeker te kiezen voor partijen die jouw belangen, onze belangen behartigen. Het is heel eenvoudig. Je krijgt binnenkort je stempas thuisgestuurd. Bewaar deze zorgvuldig en gebruik deze ook op 22 november om je stem uit te brengen. Mocht jij voor welke reden dan ook niet in de gelegenheid zijn om te stemmen, wellicht omdat je in het buitenland bent of voor andere reden, maak je geen zorgen. Het is mogelijk om iemand te machtigen en deze persoon namens jou een stem uit te brengen. Dus alsjeblieft, zorg ervoor dat je je stem kan uitbrengen op 22 november. Laten we samen samenwerken en een verschil maken en zorgen dat wij onze stem laten horen. Het is heel erg belangrijk, zeker gezien de huidige samenleving en de situaties waarin we leven, vind ik heel erg belangrijk dat we met z'n allen zorgen dat we onze stem laten horen. De verkiezingen bijdrage leveren aan de samenleving en zorgen dat we kunnen kiezen en onze stem kunnen laten horen. Ja, dus zet hem op, gebruik je stem. 22 november, zet dat in je agenda. Mocht je informatie wensen over hoe je kan stemmen en op welke partij, heel veel informatie is te vinden op de website van de gemeente waarin je woont. Mocht je in het Somalisch geholpen willen worden, dan kun je contact opnemen met de verschillende stichtingen, Somalische stichtingen in Nederland. Ik weet zeker dat er in de regio waarin je bent ook een Somalische stichting zich bevindt. Mocht dat niet het geval zijn, alsjeblieft neem contact op met EFSAN. We hebben Somalische medewerkers, Somalisch sprekende medewerkers die heel veel informatie hebben over de manier waarop je kan stemmen. Dus zorg ervoor dat je je stem gewoon kan uitbrengen. En kijk naar je omgeving mocht je niet uitkomen. En in geval dat je denkt van nou, ik heb toch wel echt extra hulp nodig, dan staan we als EFSAN voor je klaar. Neem contact op met ons. De informatie kun je hieronder vinden. En we hebben Somaalse sprekende medewerkers. Dus maak daar ook heel goed gebruik van. Oké, zet hem op. Laten we samen een verschil maken. Ik ben echt ontzettend trots op de Somalische gemeenschap in Nederland. Dus laten we met z'n allen samenwerken en het verschil maken.